bangiga premier bank ayaa maanta si rasmi ah u dhagax dhigay dhisme casri ah oo lagu talagalay inuu noqdo xarunta guud ee bangiga. Dhismahan maanta la dhagax dhigay ayaa ka kooban 7 dabaq ee waxa ka soo qayb galay dhagax dhigaasi maamulka guud ee premier bank, gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland, gudoomiyaha ururka bangiyada Somaliland, iyo xildhibaan injineer Cabdirisaaq Maxamed Faarax Wiwa oo golaha deegaanka aasimada Hargeysa ka socday. Gudoomiyaha Premier Bank Nuruddin Cabdi Cilmi ayaa ugu horeyntii ka warbixiyay dhismahani oo ay ugu talagaleen xarunta guud ee Premier Bank Somaliland iyo sidoo kale mashaariic waaweyn oo bangigu ka wado Somaliland. Isagoo gudoomiyuhu arrimahaasi ka hadlay ayaa waxa uu yiri: maanta taariikhdu tahay 22/12/2020 sanadka 2022, waxaanu goobtan hadda joogno ku dhagax dhigaynaa dhisme casri ah oo uu leeyahay bangiga Premier Bank. Dhismahaas oo noqon doona xarunta guud ee bangiga, goobtu aynu joogno waxa weeye waa goob caan ah oo kasoo horjeedka dugsigii Faarax Omar. Dhismaha aynu qorsheynay inaynu ka dhisno goobtan waa dhisme ka kooban 7 dabaq oo isugu jira basement iyo 6 dabaq oo ka koreeya. Waa dhisme aynu rajaynayno inuu bilic kusoo kordhiyo deegaanka iyo magaaladaba, ganacsiga iyo horumarka Premier Bankna qayb ka noqdo. Premier Bank markaas wuxuu taagan yahay inuu ka qayb qaato horumarka dalka, kobaca dhaqaale iyo shaqo abuurka. Waxaan rajaynaynaa haddii la idhaahdo xarumo kale la mid ah aanu ka sameyno soo kale gobollada. Bangigu wuxuu sidoo kale ka shaqeeyaa oo weliba qorshihiisa sanadka 2023 ka mid ah inaynu horumarino dhismaha qaybta real estate-ka. Wuxuu noqon doonaa dhisme runtii bilic iyo shaqo abuurba kusoo kordhiya magaalada Hargeysa. Xildhibaan injineer Cabdirisaaq Maxamed Faarax Wiwa oo dowladda hoose ee caasimada Hargeysa ka socday ayaa isna ka hadlay bilicda iyo muhiimadda uu leedahay dhismahani caasimada Soomaaliland ee Hargeysa. Waxaan halkan maanta taagannahay xaruntii Premier Bank ay ka dhisanaysay xarunta banka ee weyn ee magaalada Hargeysa. Waxaan filayaa bilicda ay kusoo kordhinayaan bilinkaasi inuu noqdo mid ku dayasho leh. Aad iyo aadna waan usoo dhaweynaa inay xoolaha intaa la eg geliyaan oo ay dhistaan bilin 7 dabaqa, basementka iyo 6 kale. Baranshida kale ay ka samaynayaan gobolladana ay noqoto mid lagu soo dhaweeyo meel kasta ay Soomaaliland ka dhisanayaan. Waxaan kaloo ku dari lahaa halkaa waxaa jooga guddoomiyihii rugta ganacsiga. Wadamada adduunka horumaray cidda shaqa abuurka samaysa waa dadka ganacsatada ah, yaa bangiguna qayb ka yahay ganacsiga. Anoo afka golaha deegaanka ku hadlaya ee caasimada, waxaan kusoo dhaweynayaa Premier Bank inuu intaa soo dhan geliyo kuna aamino wadanka siiba Hargeysa. Gudoomiyaha ururka bangiyada Somaliland Mudane Khaliif Nuur ayaa ku bogaadiyay Premier Banka dhismaha casriga ah ee ay maanta ka dhagax dhigeen, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa: runtii munaasabadan waa munaasabad aad iyo aad u qaali ah. Waxaynu ogsoonahay dalkeenna Jamhuuriyadda Soomaaliland amniga ka jira iyo dowladnimada ka jirta inay soo jiidanayso dhaqaale dal iyo dibad ah. Marka Premier Bank oo maanta aynu halkan xaruntiisii dhexe aynu furayno ama aynu dhagax dhigayno, aad iyo aad bay farxad ugu tahay bahda maaliyadda iyo gaar ahaanba ururka bangiyada Jamhuuriyadda Soomaaliland. Farxad gaar ay noo tahay, waananu soo dhaweynaynaa, waananu hambalyeynaynaa Premier Bank. Gudoomiyaha rugta ganacsiga Jamaal Caydiid ayaa waxa uu ku hambalyeeyay Premier Banka xarunta maanta laga dhagax dhigay, isagoo sidoo kalena ka warbixiyay taariikhda goobtani. Waxaa ii farxad ah inaan maanta halkan dhagax dhigayno Premier Bank xaruntiisii ugu weyneyd oo sida uu gudoomiyaha banku sheegay ka kooban 6 dabaq iyo basement hoose oo noqon doonta xarunta ugu weyn ee Premier Bank ku yeesho caasimadda ama Jamhuuriyadda Soomaaliland. Goobtani waxa weeye beertii Allah u naxariistay Cabdimalow, beertana gobobka iyo xamarta iyo cambalafku ay ka baxaan ayaana laga celin jiray aan u soo dhacno. Marka waa goob runtii Hargeysa aad caan ugu ah
شروعنا الدلك إنه يفس من لوجة نبت قليدة دولة نبدة يجنا عسى قبرك يسقها جاكو وحيله لوجو مهند قاين إنه كل يرنو إنه بسنا حرمها ووين سو كلية معامل كي إنه قان اعتراف كهي سن دولدة إنه بعدين كأنه ما أنتي نو سرت قليدة إنه دولدة ملك استوى نشوجنو وحنا ودو في كرنو وحنا كصلاة صن كرنو بنكجا رقم مال قليل مدح ديسة كسر دي هذا يجونا يجو كيف هاي السنة يو حان هر صار شيء جاي إن حرنتها وين كديسان وجود عيننا نكاد كبك تطلع سو كبيس على جا بركان إنه قدر كمال كشانو إنه وحان قروح بدنا كديسانو أي عالم خلاص هو يقدر دونا ودونسنا إلى أحمد ديري تلفزيون كسي بي مجلة هرجيسة واو اسبوع كيسو في عايز احيانا ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عادوش بصري واحد كوش بتحيل مفرم طبعاً دولار بات كوش بنكرتها شن بات كوش بنكرتها شن يتون بات كوش بنكرتها لبات هم بات كوش بنكرتها